بسم الله الرحمن الرحيم. سأل أركيس هنبا عاوة وحنوني من حفلة دي تافركا ناشنال سومالا ناشنال تي لابري ومانتو أحمد طاهر علمي وآه أساسها لابري أو كمدي هيدلكي أساسي عمسال كم بنا لتشوك عاوة وحن أحمد ومكرك ودينا يا بل حفلتنا عاوة يساوسو عبا وشينيو قرشيهنا إن شاء الله كو أعدن بل هرمركا أكسابدو انتان لابري والوحي الله وشيه الدرالة. بسم الله الرحمن الرحيم. أدب مهسنت والله إن رنتي وحوي حفلات رنتي عدو قيمة وين بع أو هكذا نقول عادي وحنا ويارين إن سديم دلكين وغير قلنا إن سومالي لان إن نقصهمين الليبريديو تحسوا إنه مدبوا عي قلنا تي ده يري قلنا تي ده بودني ما أنتنا إمارة سومالي عاد في عن صاحبة بدلنا عن أديه تعلدي ده قصهميني إن وحى إمكى ku soo biiray dhalinyaro aad u badan oo jaamacadaha yar dhalinyarada dhameystay in dhammaantood runtii si aad u wanaagsan bay uga soo qayb galeen hawshan uu soo abaabuleen. Waxaanu guddi uga sameynay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland, guddi iskugu jirta culimo iyo niman baa mushtara oo gacanta arrinka ku haya iyo xukuumaddaba uu ku jiro Sacad Cali Shire wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka waxbarashada Samsam Cabdi Aadan, taasoo meel wanaagsan iyaduna arrintu maraysa. Runtii haddii dadku ay gacanta isqabsadaan oo kala qaybsanaanta iyo inta badan siyaasadda ayaynu u badannahay, laakiin inaynu horumarka iyo development-ka dalkana runtii kaalin weyn ka qaadano, taasaana isku keen geynaysaa horumarkeennana waxa way ka bedelaysaa insha Allah. Waxaan san Ahmed kale caawan arkayo dad badan baa ka soo qayb galay xafladda ama kulankan ku saabsan daafurka Somalia National Library. Runtii qorshihiina waa sheegtay wuxuu ku aadan yahay, laakiin oo maxay Hargeysa kale mar ayaad muddayn imika aad ka bilowdeen marka ma ku jirtaan insha Allah gobolada Soomaaliya dhinaca ka furtaan mustaqbalka? Runtii qorshuhu walaal wax weey in dhammaan gobolada dalka laga furo arrinkanna maaha arrin ku kooban oo qura magaalada Hargeysa. Hargeysa runtii waa caasimadii Soomaaliland, laakiin in Burama, Berbera, Burco, Ceergaabo, Laascaalood in intaba laga sameeyo intii runtii aanu hawshan iyo wacyigelinta wadnayna, intaasoo reading clubs ayaa samaysmay, imika library loo bixiyey, gaariyo library usina kooban baa magaalada Hargeysa ka samaysmay. Jaamacaduhu library badan bay leeyihiin. Waxa weyn library un maaha xitaa in imika bugaagta waynogna bugaag aad badan baa guryaheena yaalla, ama arday badan oo jaamacadahan westernka ama UK ama Mareykan oo kale dhigata baa jirta. Inay bugaagtooda ay ka baxeen inay u gudbiyaan ardaydooda walaaladooda dalka jooga, runtii iskula xirnaadaan mashruucaasina u dhinac socdaa. Marataasina waxa weeye xitaa wasaaradda planningku waxa qorshaha qaranka ee shanta sano soo socda ay ku dareen in lixda gobolba in laga sameeyo iyadana library-yo oo ugu jirta qorshaha. Marka haddii dadkeena qurbuhu ay kaalintooda ka qaataan dalka dalka joogaa, runtii kaalin weyn bay ka qaadanayaan. Markaan ugu January baan ka soo noqday, runtii inta badan waxba laga yaabaa inay iyagu bixiyaan. Waxa kale oo ku sheegaya imika maalintii inta jaadka inaga baxda dalkii waxa lagu qiyaasaa lacagta 700 oo kun, taasoo magaalo walba ama cusbitaal ama library u dhisalay. Sanadkii waxay noqonaysaa lacagtaasi lacag ku dhow 200 milyan oo dollar. Marka gobol walba library iyo 12 library waa laga dhisi karayaa insha Allah, haddii la dhaa in cusbitaalaa laga dhisi karayaa. Way dadkeennu way nogsoonahay baahida dadkeenna iyo dalkeenna haysa aad bay u badantay. Waxqabadkeennu runtii waynu dadaalaynaa, laakiin inaynu waqti badan gelinno xagga horumarka iyo walaaltinimada iyo isku xidhnaansha iyo waxwada qabsiga ayaa muhiima. Arrimaha caynkan oo kalena waxay isku xidhayaan imika dunida tacaladeeda runtii ayaa magaalo walba guddiyo laga sameeyaa dad iyagu iskood isku abaabuliyo dhallinyara. Markaa maaha kuma koobno qura magaalada Hargeysa. Ahmed, aad baad runtii u mahadsantahay kole wareysigan wareysi yaroo kooban ahaa ku saabsanaa inaan
سؤالي يرى كوكبان كاوديو حفلة عاوة ورنتي آدو قيمة بدن وحانا كريتين دمان شعب كريه سومال لان يدمان شعب كسومال دي دركن دقن إني إني أرين كانوا غلقوا دردان أحمد ورنتي كاني أحمد وحكوها بلين يا رنتي دزال كنا ودو سمسي إن شاء الله وحانا نجينا إنا نقو قولي دو سلالي ميديا إنا كما شقنوه يحانا كما قوان كرنا هدير هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله